baaritaan dheer kadib shabeelled waxay ogaatay in cabdilfataax cali cumar laga sii daayey xabsi ku yaallah magaalada muqdisho iyadoo la raacayo awaamiir ka soo baxday hay-adaha garasoorka dalka cabdilfataax oo horay uu xukun ugu dhacay ayaa xuryadiisa dib u helay dabyaaqada sanadkii lasoo dhaafay kadiba amar ka soo baxay mid ka mid ah hay-adaha garasoorka kuwooda ugu sareeya dalka dib u-eegis lagu sameeyey kiiskiisa kadib waxaa la baabi'iyey xukunkii ku dhacay iyadoona cabdilfataax loo ogolaaday in uu la midoobo qoyskiisa islamarkaana uu wax la qabsado bulshada inteeda kale sida ku cad go-aan ka soo baxay hay-adaha garsoorka oo nuqul ka mid ah ay heshay shabella t v nuqulka maxkamadeed waxaa ku cad in aysan jirin dembi kale oo loo haysto cabdilfataax taasi oo ka dhigan in uu la mid yahay muwaadiniinta ku naaloonaya xuriyaddooda cabdilfataax ayaa maanta la mid ah muwaadiniinta kale maadaama kiiskiisa uu ka soo dhammaaday hay-adaha garsoorka go-aankan maxkamadeed ayaa fursad u siinaya inuu qaado tallaabo kasta oo uu noloshiisa wax uga beddeli karo isagoo haystaa xorriyad buuxda